kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel weliba joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Soomaali Cable. Waxaan todobaadkan uga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan cabashadii kasoo yeertay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga UPD, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharaxa u tartami doona xisbiga Himilo Qaran. Barnaamijka waxaa igu martiya oo mahadcelinaya waqtigooda na siiyey Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale iyo weliba Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan wuxuu ka diyaariyaa jaamacadda Westminster, xiriirka caalamiga iyo ammaanka, jaamacadda Westminster ee ku taala magaalada London. Mustafana sidoo kale wuxuu ka diyaariyaa shahaadada cilmiga labaad ee Masteris, wuxuuna bartaa International Law. Aanba weliba waa mahadsantihin inaad barnaamijka waqtigiina siisaan kusoo dhawaada. Marka hore, waxaan jeclahay daawadayaal inaan la daawataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo diyaaraddii waday madaxda markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta. Daawasho wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hir Shabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay laysla dhex maraayay oo social media-hana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airport-ka oo marna xiran markii roobdo, marna furan markii u qalalo. Xalay muxuu ahay 8 saac iyo bar ayaa waxay soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hir Shabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama isagu hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabkii ilaa xala da-ayay, ilaa fiidkii da-ayay, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xogle aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragtay maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto, sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airport-ka iyo xaaladda muxuu ahay runway-ga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6:06 waxaa ii soo diray warbixin aan idinla wadaagi doono Joint Air Services muxuu ahay ururka la yiraahdo oo hawada muxuu ahay information-keeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli information-ka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runway-ga ah gaar ahaan dhinaca bidix inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runway-gu uu yahay 2000 mitir. Haddii 600 mitir ay halaysan tahay 1400, laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobterada. Recommendation-kaasaa la ii soo diray. 2:27 waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ii sheegay inuu airport-ka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo iraahdo madaxweynu airport-ki waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa. Runtii aadaan ugu xumahay madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu yiri, adiga madaxweynaha tahay maxaa kaa galay mataqaana civil aviation? Runtii waa runtiis badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii dega iyo wixii kaca iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaana hore xil dhibaano xaaladda laga dayrinayo safarka uu yahay high profile, yacni go-aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go-aansaday. Waxaan madaxweynuhu waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go-aankaas qaatay, bal aan sugno almiino ilaa 5 saac 6 saac muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa. Runtii xiriirkii aan la sameynay muxuu ahay dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan muxuu annaga Hir Shabeelle dadka jooga, xaaladda runway-gu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendation-ku wuxuu ahaa diyaaradii oo mataqaana weyn inaysan muxuu ahay aysan
isku degi karin macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsannay iyo mesejyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne sheekh shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen degaankoodii u socdeen karaamay nagu leeyihiin sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin mana jirto waxaan door bidaynay inaan maanta reweyga baxnaanino berina ay baxaan aniga naftigaygu hadda berita inaan baxaan rabo beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan nasiib darro prime ministerka i raaci rabay aan ka faa'iidaysan rabnay beri safar ayuu galabta yahay ma suurtagelayso waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay hirshabeelle noo diiday muxuu raadaara nala ka densaday dowladdaa noo diiday kanay ahayd kaasay ahayd muxuu ahay wax jira maaha waxaan si gaara aan uga xumahay baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno annagaa riskiga qaadanayno waa ku degi karnaa go'aanka diyaaraddu inay dhulka ku degi karto inaysan ku degi karin go'aankaas bailotku iskama leh rakaabkuna iskama leh waxaa iska leh hay-adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulku ku sugan yahay shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay inay baxday inay joogto inay soo noqotay inaysan mataqaana soo noqon waa ku wareernay xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn runtii welwelayna gelisay in diyaarad intaasoo mas-uula wadda inay raadiyihii laga wacay ka response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runweyga ku degto dhaaftay soo wareegtay ku soo noqotay riskiga intaas la-eg iyo mas-uuliyadda intaas la-eg iyo tahlukada intaas la-eg shirkadaasaa qaadatay waana kala xisaabtami doonaa wafdiga iyo muxuu ahay iyo labada madaxweyne hogaamina hadday nabad ku degeen alxamdulilaahi rabbil caalamiin annagana kurbadii waa naga degtay laakiin sida ay si aan kaga gudubno shirka jaraa'id ee madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare uu ku qabtay magaalada muqdisho aan usoo laabto martideeda igula sugan stuudiyaha t v-ga caalamiga ee somali cable ee magaalada london cabdiraxmaan xasan jimcaale oo ka tirsanaa wasaaraddii warfaafinta xilligii madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaan jeclahay inaan su-aasha ugu reweydiiyo waa dhegeysatay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle inuu sheegayo in garoonka uu qoyan yahay madax heer caalamiya oo madaxdii hore xildhibaan ay ka tirsan yihiin diyaarad wadde aan lagu aamini karin inay ka degato garoonka ugaas khaliif ee magaalada beledweyne hayay soo dhawo see aragta arrintaas bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillah rabbil caalamin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah maxamed waa mahadsantahay adiga iyo baahda somali cable alaamu alaykum waa ka xumahay mas-uuliyadda madaxweyne maxamed cabdi waare oo kale qof heerkaas gaarsiisan in uu hadal xaqiiqda ka fog oo ummadda u sheego oo adduunka o dhan laga daawado garoon aan wax mushkilada ka jirin oo aan biyo fadhin oo caddayntiisa aan hayno oo miidiyaha laga wada daawaday inuu yihaahdo garoonkii aqoyan oo shaqo isagu uusan marnaba wax shaqaa ku lahayn nin madaxweynaha garoonkaas inuu qoyan yahay inuu biyo leeyahay iyo waxaaso dhan wax shaqaa kumale garoonku halkaas uu qalalan yahay wax oo roobaho ama biyo fadhiyahi ma jiraan diyaaraddaas weynaa ka degatay diyaarad yar oo mas-uuliyiinta wadana kama dega karto u yidhi marka waa ka xumahay macnaha in uu u muuqdo shaqsi waxa uu ka hadlayo aan ogeyn ama meehe awaamirka la fulinayo maxaa yeele garoonkaas cid maanta mas-uula ee beledweyne joogta ee garoonkaas ta aragtay madaxweyne maxamed cabdi waare soo dhahaysa garoonkaana biyo fadhiyaan ma jirto hadalkaas marka waa hadal marnaba aan wax mas-uuliyada kama laakiin haddii warkiisa aad dhegeysanaysay ee madan cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa in message loo soo diray loona sheegay in garoonka aan laga degan karin uu qoyan yahay isla markaana maadaama madax ay yihiin aan lagu aamini karin in halis ay ku galaan isla markaana aan la ogeyn si badqab ah inay uga degan doonaan garoonka ugaas khaliif hadalkiisa waxaa ku jirtay
wuxuu yiri sawirra la isoo diray aawo sawirada loo soo diray annaga sawiradii videoga iyo sawirada waxaynaa shalax meesha ka jiray isaga sawirada loo soo diray oo qoyaanka tilmaamaya ayaan u baahnaa in la aragno waxaa kaloo la socotaa in ra-iisul wasaaraha uu ku wajahnaa magaalada beledweyne inuu booqdo wuu baaqday marka loo sheegay xaaladda inay arrinta khatar tahay garoonka aan laga degi karin waa maxay sababta keentay in madaxweyne sheekh shariif iyo madaxweyne xasan ay shalay naqatay qasab inay magaalada beledweyne tagaan meeshaas wax yar ayaa u baahan in la caddeeyo baaqashada uu baaqday ra-iisul wasaaruhu ma aha garoon qoyan garoonka inuu si qoyanayna wuu ogaay maxamed cabdi waarena wuu ogaay laakiin waxay diidayeen in labadaas madaxweyne oo miisaan culus leh iyo iyaga meesha ay wada tagaan hadday wada tagaanne ra-iisul wasaaraha wuxuu ka rabay meesha oo aan ka aragna bardaalo inuu biyo suubecause markay tageen mas-uuliyiintan waxay sameeyeen waxay tageen meelihii dadka dhibaataysnaay ceel jaalay tageen kaamin kuyiley tageen isbitaalkii magaaladay tageen ugaaskii iyo dadkii ogaankii dhaqanka ay u tageen xaaladii dhabta meesha ka jirtay ayay soo darsayeen ra-iisul wasaaruhuna taas ma awoodin madaxweynihiisuna shala ma awoodin oo isagoo jaakad bullet proof wata u tegay biyo soo sawiray ummadna uma tegin wixii xaqiiqda mashiintana soo madaxweyne sheekh shariif iyo madaxweyne xasan ayaga xataa sawiray la soo galeen dadka dhibaataysan sawirada in lala galo intay istaageen kaala aan isku sawirno igoo dhahay lama soo saarnay waxa la soo saaray iyagoo shaqadooda wata ayay media kufagarayn in farmaajo uu dhahay igu sawir hadda bulshada uma teginba tiamka isaga la socday securityga isaga iyo tiamkiisa biyo lagu hala galeen sawiray iska qaadeen sawirkii aa lasoo bandhigay waa kusoo laaban doonaa waxaan jecelahay inaan mustafa yuusuf cali waqtiga siiyo oo jaamacadda brunrail ee magaalada london ka diyaariya sharciga caalamiga hay mustafa soo dhawow maxamed waa mahadsantahay iyo walaal kale iyo dhammaan tiamka somali cable tv oo fursadan dadka soomaaliyeed siiyay waxaan rabaa horta inaan isla fahmno waxa lagu doodaa ama arrinta meesha taagan maxay tahay ma arrin guuda mise waa arrin shaqsi farmaajo iyo khayre iyo dad gaara u taalo mise waa arrin soomaaliya o dhan u taalo waxaan aaminsanaa inay tahay arrinta arrin soomaaliya o dhan u taalo madaxweyne xasan sheekh madaxweynihii hore iyo madaxweyne shariif sheekh axmed waxay u baxeen waxaan u malaynaa inay tahay dan soomaaliyeed bcause anaga mar walba wanaagan ka fikirana dad soomaaliyeed oo dhibaatas inay u gargaaraan haddana waxa taagan waa dan soomaaliyeed marka uma arko in laga dhigo arrin weyn ama dhibaato ama colaad in lagu abuuro digniin looga digay wax naftooda halis u keeni karo laanna wax meesha taagana waxay tahay waxaa ka dhalan karo meeshan waa laba mas-uul oo soo maray xilkii ugu weynaa dalka macnaheedu waxay tahay labada qof ee darajo intaan la-eg dalka ka gaaray inay hal diyaar isla raacaan ammaan ahaan wax fiican miya oo weliba aan ognahay meesha u socdaan garoonka inuusan xaaladiisa fiiri maanta qof kastoo soomaaliya wuu ogyahay wixii ma ogtahay inaan xaalad ka dhigno maahan inaan dadka xaalad abuur bcause dalkan dal dhibaato soo maray oo hadda kasoo baxayo oo adduunyadoo dhindhahay nagu haysa waay macquul maaha marka inaan annaga xaalad abuurno hadday noqon lahayn media hadday aan noqon lahayn siyaasiyiinta hadday noqon lahayn shacabka caadiga waxaan saas u leeyahay waxay tahay warniyo meesha inay daadad biyo dad ku dhammaadeen oo magaaladaas gargaar intaan la eg si guud iyo si gaara ummadda soomaaliyeed ay ugu gargaarayaan wax la ogyahay ma ahan miya meesha biyo kama dhicin miya webigii biyo ma qaadin miya laakiin mustafa hadaad u tahay shirka jaraa'id ee maxamed cabdiwaare madaxweynaha hirshabeelle wuxuu sheegay in habeenkii roob da-ay garoonka aan laga degan karin sida hadda shaashadda farsamayaqaanka uu soo saari doonana garoonka waa sidaa ujeedid mukula qoon yahay mustafa marka maxaa aragnaa hadda been ma aragna wax runa aragnaa waxa fiiri madaxweyne maxamed cabdi waare hadal ku dhahay haddii aad dhegeys la dhegaysto oo qof walba uu rabo inuu ku noqdo ma dhihin wuxuu dhahay waxaa nalooga digay joint air services markaan la xiriirna fiir isaga expert ma ahan oo ku takhasusay arrimaha hawada laakiin markuu la xiriiray ciddii ay qusaysay adii fiir dowladnimadii wali naga maqan ciddii ay qusaysay markuu la xiriiray waxaa loo sheegay dhanka bidix fiir dhanka midig ma dhihin dhexbartamaha eerboorkana ma dhihin wuxuu dhahay dhanka bidix eerboorka 600 oo kilomitr laguma soo degi karo diyaarad ha kuma degi karta diyaarad diyaarad weyn kuma degi karto helicoptera iyo diyaaradaha yararka way ku degi kartaa macnaheedu waxay tahay fiiri wixii waa in la raacaa nidaamkii waxaan waa nidaam ma aan eerboork dhinaca qallan waan ku degaa fir soomaaliya waa ognahay qofka hadduu rabo inuu eerboor ku dego waxaa lagu degi jiray magaalooyin ama aan weligood eerboor lahayn oo waxaa ka mid a markay dowladdi nidaamkii dowladdi meesha ka baxay eerbooraa la iskaga degi jiray diyaarada qaabkeeda noqdaan macmila la iskaga degi qofku wuu degi karaa hadduu rabo laakiin dadka baxaya waa madax dalkii soo maray dalkana dad dan uguma jirto cidda mas-uulka ka ahna waa inay uga digtaa dadkaas lagumana qaldano dowladdana kuma qaldano maamulka meesha ka jirana kuma qaldano wixiina arrin in laga dhigo ma ahan waxaa ka dhashay iyo maanta wixii shariif looga digaataas oo u gudbeyna hay cabdiraxmaan mustafa wuxuu sheegayaa in hadalka cabdi maxamed cabdi waare madaxweynaha
dowlad goboleedka Hirshabeelle oo san dhihin totally garoonka ama gabi ahaanba uu xiran yahay roobab ay da-een layskuma aamini karo in madax heer caalamiya oo xildhibaano ay ku jiraan hal diyaarad saaran madaxdii hore in naftooda ay ku haligaan halka haye haddaba waxaana laga dhaadhicinayaa 1400 kilometerna roob kuma di-in 600 kilometerna ku daayay xay musaf waxa lagu hadli karaa maaha suurtagal maaha waxaa laga hadlaa roob ma da-ay iyo biyo meesha ma gaarin lagama hadlayo inta qalalan buu dhahay fiiri hadalka inaan dhegaysana dadka maaha inaan noqono emotional roob inuu da-a lashaguuroobwaa inaan si rational oo caqliyaysan oo cilmiyaysanna u fiirino mogtaha waxaan waxa laga hadlaa waa ammaankii dadka meesha dadkii oo dhibaataysanaa deegaankii waxa loo baxayna inuu wad sadaqay ahayd in dood intaa la egelgelinay maba ilaa saxsanaba eraboorkaas dhinac hadday in yar qalalantaa diyaarad ay ku degan karto fiiri diyaarad waa degan kartaa ma degan karta maahan halista ka dhalan kartaa lagala hadlay way hay aniga horta ma aaminsan ixsaankaas faraha badan iyo autoridaas faraha badan in meesha ay ku jirtaan ma aaminsan sababtan waxa cadeynaya markii nimankan ay ku adkaysteen inay safraan oo safarkii loo diiday ku adkaysteen ugu dambeystii way duuleen markay duuleen muddo kadib communication-ka diyaaradda raadarka laga hagaay waa laga goostay khataray galeen mar waxaa la dhahaa soo naqda way soo naqdeen magaalada muqdisho iyagoo kusoo dhow haddana sii naqda diyaaradaas haddii dadkan loo naxaayo sii soco iyo soo soco iyo raadarka laga goosto iyo khatartan la geliyey maxaa keenay waa su-aal tan labaad arrintan markii ugu horreysa maaha oo madaxweyne sheekh shariif safar loo diido hadday ahaaleed markii ugu horreysay shakigaanba ma jiri lahayn wax badan aan la xalin kari lahay laakiin waxaan horey ogeyn in safar hole oo kismaayo ku socda la diiday haddalaakiin taas waxaa loo diiday in kismaayo loo duulo xilligaas dowladda joojisay sababa ay ku joojisay waxaa ka mid ahaa khilaaf u dhexeeya dowladda iyo jubbaland dowladda oo codsatay diyaaraddu liba u socoto jubbaland inay ka duusho muqdisho xilligaas madaxweyne sheekh shariif uu doonayay inuu u duulo kismaayona lama ogoleen oo horaa wasaaradda duulista hawada u diiday in loo duulo kismaayo madaxweynihii hore maadaama cabdiraxmaan uu madaxweyne yahay oo aan la soo shaqaysay maadaama dowladdii looma duuli karo waa maxay baahida keentay in maamaha maalmaha la xiro u duulo kismaayo isagu maalmaha lixir iskuma soo aadin isagu shaqo ugu socday wuxuu markaas isagu u arkaa inay saxayn ugu socday safarkii in loo diiday iyo dhibaatadii ka dhacdeen waa ogeyn haddii marka qofka muwaadinka wixii raba meesha ka jira meesha horta ma daacuun baa ka jira ma waxaa ka jiro dadaa ku baaba-ay ma dagaala ka socday marka loo diidayo qofka muwaadinka in loo diido waddankiisa in ugu dhex safro sharciga loo cuskado muxuu yahay ilaa hadda isaga hadalkiisa waxaa ku jirta hadda shalay waxa uu ka qeynaya o dhan inay yihiin dastuurkan lagu xadgudbayo sharciga waddankan oon lagu dhaqmaynin oo xuquuqdii qofka muwaadinka oo si xora inuu dhafo u baahnahay haddana waxayba sii gaartay iyagoo gargaar u socdo dad dhibaataysan gurmad gacmaha ugooda haddana safarkii loor istaaga arrintaas aad u khatara waa kusoo laabanaa mustafa ansina ee cabdiraxmaan oo kula dooday wuxuu sheegay mustafa in aysan ahayn marka ugu horreysay oo sheekh shariif loo diido garoonka aadan cadde inuu ka duulo asiga u socdo kismaayo ama beledweyne waxaa u malaynaya horta tantii siyaasadeed ma aha waa maxay sababta keentay in loo diido maxamed waa sida cabdiraxmaan uu maasiya horta waxaan rabnaa inaan isla qeexno inaan isla fahmno horta diidmo maxay tahay kelmadda diidmo inaan isla fahmno maya waa fahamsanaha kelmadda diidmo yaa wax u diiday sheekh shariif sheekh shariif waxaa u malaynaya arrintaa inay laba dhib u keeni doonto anisaa aaminsanahay horta ummadda soomaaliyeed waxay u keeni doonto malahan because waa laga soo gudbay xilligii hanjabaad qabiil ee laiskugu hanjab cidda doonto ha noqoto jago kasta qofkaa soo mara ama ha ahayo waa laga gudbay xilliga qabiil laiskugu hanjabay waa laga gudbay xilliga dadka qof aragtidiisa ummadda intuu meel ku hogaamiyo dan aan ahayn ummad iyo dad ay ku baaba-aan waa laga gudbay taasaa aaminsanahay laakiin waxaan rabaa inaan isla fahmno maxamed waxaan rabaa inaan isla fahmno sheekh shariif cid wax u diida malaha hadda wuxuu u socday soo afkiis ku qirta arrin siyaasadeed ma ahayn meesha doorasho kama socon haddii dowladda federaalka ay maanta hadday noqon lahayd waxa xagga loo socdo arrin doorasho hadday tahay ama meesha sidii in kismaayo kale doorasho ay kasoo shakigii oo kale ha dhalayo laakiin meesha doorasho ma ahayn gargaar ummadeed u socday musafa laakiin madaxdu waxay sheegtay in diyaarado kale meesha ay ka deganayeen madaxweyne xasan sheekh oo diyaaradaas ka weyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la hadlay su-aashaan ku weydiiye fadlan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxuu sheegay inuu la hadlay mid ka mid a waaxda socdaalka dowladda soomaaliya oo ku sugnaa garoonka aadan cadde ma adinka baan haysta mase xaalad kale ayaa jirta oo sida madaxweynaha uu sheegay waxay sheegeen in ayaga aysan wax brobleema qabin ayna la soconin sababta loo celiyey waxaasoo lama dhihi karo arrimo siyaasadeed waay sababta loo celiyey okay aan ka jawaabo waqti yada sii annagoo waxba dhiigga isku karin oo waxba maarsh dareenlabood aan noqon inaan si degan waxay u fahanaa fiican maogtaha sheekh shariif wuxuu u socday inuu dad gaargaaro okay asagoo rabay inuu naf badbaadiyo inuu naftiisa halis geliyo caqligana ma sheegay diintana ma tilmaamayso haddii looga diga meesha inuu maarata halis ay tahay
wuxuu xaq u leeyahay inay ka baaqdaan because laba qof oo meesha waxa saaran mas'uuliyiin waaweyn waxa saaran xildhibaan waxa saaran golaha sare aqalka sare dadka tirsan meesha saaran aad diyaaradda raacay sax ma aha in naftooda halis ku beemeeyaan ayagoo marka rabo dawladda inay ku culaadiyaan maamulka culaadiyaan cid joog dhahdeena ma lahan waxa looga digay khatarta ka dhalan karto dawladdana xaq waxay u leedahay fiiri maanta waxaa waddanka mas'uul ka ah neefkii dhinto iyo qofkii dhinta inta waddankaas ku nool mas'uul ka ah cidda madaxweyne waddanka ka ah waxaana waddanka madaxweyne ka ah dawladda madaxweyne farmaajo maxamed cabdullaahi dawladdiisa ammaan mas'uul ka ah asagaana loo haystaa wixii dhaco xaq wuxuu u leeyahay dawladda xaq waxay u leedahay inay uga digta muwaadiniinteeda baajiso meeqa jeera airborkan la baajiya hidro meeqa jeera la baajiya falaadyada waxaa laga yaabaa maalinba waxaa xustaa airborkan airbor ka mid ah airborada ingiriiska waxaa loo baajiyey bir yar oo hawada lagu arkay oo aan wax weyn ahayn oo laga yaaba kaamira yar kaamira yar si loo ilaaliyo badqabka duulimaadka kaamira yar wax duubaysay ah waxaa looga baajiyey drone baashan drone kalo wax lagu duubo ah waxaa loo baajiyey falaadyadii oo dhan ka war nin madaxweyne ahaan jiray ama nin wasiir ahaan jiray ama nin xildhibaan ahaan jiray duu xanaaqo waa safarkayga la baajiyo dhaho waa duulaya waa ilaa waa ilaa haduu dhaho nidaamkii dowladnimo shaqaynaya ma shaqaynaya nidaamka dowladnimo wuxuu u baahan yahay lagu kala dambeeyo wuxuu u baahan yahay in sharci fulin inay jirto haddii sharciga aanu fulin meel ma iska dhiganaa sharciga marka cabdiraxmaan mustafa wuxuu sheegayaa in dowladda ay mas-uul ka tahay badqabka cid waliba ka duulaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho wuxuu sheegay in madax ay yihiin islamarkaana amnigooda la ilaalinayay iyo badqab inay ku digi doonin haye horta qodobka ugu hore waxaan rabaa inaan ka bilaabo madaxweyne sheekh shariif cidna qabiil uguma hanjabin saaxiibkii cushay hanjabaad qabiil waa laga buuxo dhahay sheekh shariif anoo qabiil hebel aan qabiilo ku duulaa ma dhihin qabiilnimana dad uguma hanjabin keliya haddii dhibkana laku haayana laga dayi waayo dowladdan waa bixinaynaa wari dowladda waxuu ku tilmaamay inay al-shabaab ay tahay ee lamid tahay etoobiyaana lamid tahay eregaas ma looga baahnaa inuu kasoo yeero nin mustaqbalka dan kale inuu qabto soomaaliya madaxweynena soo naqday cabdiraxmaan waa la soo shaqaysay dalka waa soo maamusheen in asigoo madaxweyne soo naqday uu dhaho suma wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi waa bixinaynaa in ma looga baahnaa inuu eregaas kasoo yeero in looga baahnaa in kale waa ku tegaynaa wixii dagaalkii oo lala galay mooryaantii xamar haysan jirtay iyo dagaalkii lala galay etoobiyaanka iyo dagaalkii lala galay weli nagula jiro al-shabaab dagaaladaas sababihii loo galay hadday yimaadeen waa la hanjabaa waana la diriraa haddii sababi yaan because wixii haddii wixii hore ay dulmi ahaayeen gooni waayo haddii in etoobiya waddanka laga saaro in shabaab waddanka laga saaro in nimanka isbaaradu magaalaadii lagu dhao diyaarada usocota beledweyne garoonka waa qoyan yahay haddii la dhao garoonka waa qoyan yahay madaxweynaha markuu soo laabto garoonkii qalin oo soo arko ma inuu madaxweynaha dad u diro aanbaa wada hadal ama la dhaho qaladaana laga gala anagoo wada gargaar soo kama haboonin saas la dhao intii madaxweyne soomaaliyeed mustaqbalkana musharixiinta ka mida dalkana soo maamulay inuu dhaho wallaahi suma wallaahi waa dagaalama arrintaas maxay dhalansiin kartaa dalka soomaaliya horta nasiib wanaag ummadda soomaaliyeed si fiican ay u taqanaa sheekh shariif iyo taariikhdiisa inuusan ahayn nin hadal xun nin hadal adag nin dad in la dilo raba nin dhibaato isagu shalayna inuu dad la badbaadiyo u socday waagii hore isbaaroyin kula dagaalamayna in dad la badbaadiyo u socday waagii etoobiyaanka la bixinayna wuxuu u socday in la badbaadiyo shabaab la dagaalanka oo muqdisho ka saarana intaasoo dhan dad in la badbaadiyo u socday marka dagaalu horta abaabulaa iyo xagga iska dhigta laba shir jaraa'idoo qabtay mid ka mid a wuxuu dhahaa stop oo u dhigantay joogso shalan wuxuu dhahaa waa dagaalamaa wuxuu sheegay madaxweynaha hadda joogo maxamed cabdullaahi farmaajo in asagu suud wato u yimid oo keen asiga shalayna wuxuu sheegay dagaal inuu qaadi doono arrintaasi adig ma ku taageersan tahay dagaal inuu qaadi doono ma sheegin hadalka waxaa waa iska bixinayna maxay lamid tahay maya shardiyu ku xiray haddaan dhibkana laka dhaafin oo dastuurka lagu xadbaa la dhaafin ay ku xiran tahay haddii sharciga lagu dhaqmo cid ula dagaalama jirto iyo cid yacni oo dhib la rabo haddii sharciga lagu dhaqmo maba layska hor imaanaya lakiin haddaan sharci lagu dhaqmayn oo ay tahay baawarka anaa haysto waxaan doonana samayhaa jawaabta waxay noqonaya waxaa samayn karta samay because dowladda kacaanka oo kolaad sanadkan xukumaysay oo waddanka dictoriyadda ku haysatay wixii loogu kacay oo shacab faramaran ay xukunka ugu tuureen waxay ahayday xadgudubka iyo dulmiga iyo anaa iri meeshaan maka soconays meeshaan waddankan sharci lagu wada joogaa dastuurka haddii sheekh shariif ku xadgudbo iyo haddii madaxweyne faraaj ku xadgudbo iyo haddii cid kale ku xadgudubto waa lagu xisaabtamaa ciddii ku xadgudubtana waa la marsiyaa waxay mudantaa laakiin waxaan meesha ku jirin anaa waxaan raba samaya ma soconayso oo kusoo labanahay mustafa hadalka shalay shirka jaraa'id madaxweyne sheekh shariif anagoo dadkana tusi doono wuu dhaartay
in horta in maxamed waxaan raw walaalkay in national international relations national security u diyaariyaa waxaan u maleynaa arinta sheekh sharif uu ku dhawaaqay haduu dhaho walaalkay hanjabaad colaadad ma aheen marka ani ma fahmi karo waxay noqon karto because inuu sheekh sharif dhahay waa isla qirayna asagana haduu hadda diida gooni waay hadal sheekh sharif aan soo code garaynaynaa ama sideetaa walaalkay aan ugu soo qaadaa sheekh sharif wuxuu dhahay magaalada waxaan ka saarnay mooryaanti waxaan ka saarnuu dhahay etoobiyaanki waxaan ka saarnuu dhahay al-shabaab kuwaana waan ka saarinaa iyagana waan ka saarinaa oo uga jeeda dowladii federaalka dhammaystire haddaysan dhibka joojin aan ku dhameeya aan ku dhameeya hayo ku darso haddaysan dhibka joojin okay horta ka saaris awood cid wax cid uga saari karta malahan dowladaan wax uga saari karin shacabaan wax uga saari karin dowladda waxay shacabka wax uga saari kartaa inay sharciga fuliso awooddii dowladda isticmaali kartaa dowladda awood isticmaali karta waxayna isticmaali kartaa fulin sharciga cidda fulinta qaabilsanaana fulinayso okay laakiin sheekh shariif inuu dhaho al-shabaaba saarnay macnaheedu waa dagaal dagaal uu ku saaray al-shabaab qur-aan kuma saaray hadduuba saaray al-shabaab al-shabaab meel uu ku saaray nimaba aqaan caasimada ma ka hadlaa ani waxaa iigu wardabaysay walaalkay ma aqaasay hadduu ii sharxa maanta ama buug kaloon kasoo akhristay ii soo diraa waa akhrisanaa diyaara u ah ani waxaa iigu dambeysay sheekh shariif al-shabaab ayagoo maxakiimtisla ah waxaa iigu dambeysay sheekh shariif oo orday markii maxakiimta la jibiyey oo duurka galay kadibna saaxiibadiisa al-shabaab iyo tiim kooxdiisii intuu ka go-ay kadib asoo madaxweynaha naloo keenay ani taasa igu wardambeysay laakiin sheekh shariif oo al-shabaab muqdisho kasaasaan ka rabaa taas inuu ii sheega asaan ka rabaa etoobiyaan meel looga saarayna muqdisho xoog looga saarayna hala ii sheega taas asaan ka rabaa imaa hadda midda uu ku hanjabay ee ah dowladda ayagana waan saaraynaa siduu ku saaraa ma dagaal ma hadduu jabhadeyn u noqonaa waxaan u maleyn haddaa hadalkii waa ku bilaab tan sheekh shariif waxay ku ta sumcaddiisa dhaawac ku noqonaysaa rajo badan oo laga qabay nin waddanka jagada ugu sarreeya kasoo qabtay oo maanta dagaal colaadeed iyo dagaal qabiil ilaa qabiil buu ku saaraa soomaaliga ognaha dagaal maanta isaga ciidan kalu wata malahan sheekh shariif maanta nin militariyo meel degan ma ahan wuxuu hadda abaabuli doona qabiil ay noqon doontaa waxaa nasiib darro ah qabiilkiisii inta badan maanta raalli kama ahan ma kulligood raalli kama ahan ilaan muqdisho magaalo dagaalka u rabo dadka ku nool waa dadkiisii xoolaha ugu badan dad ku haysto waa dadkiisii ganacsi ugu badan dadkiisa ku haysto mu u malaynaya inay ka yeelayaan xoolihiinii magaaladaasa lagu dhex dagaalamo cid ka yeelaysa malahan marka waxaa umaleya hadalkaas uu ka qaldamay ani waxaan talaa usoo jeedinaya sharif intuu kusoo noqdoba wixii dhacay dhanba waa la ii celiyey falaydaa la iga celiyey erbora la ii diiday waxaasoo dhan waxaa isku cunay ama isku qaatay hadalkii ahaa waa dagaalameynaa weysada meesha uga jabtay ani sheekha waxaan dhihi lahaa intuu soo noqdo dadka soomaaliya raali geliyo hadalkaasna haddii kale ammaanka dalku qalqal geliyey waxaana xaq loo leeyahy in lagula xisaabtamo shacabkadowladda xaq loo inkula mustafa madaxweynihii hore soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ammaanka qalqal uu geliyey haye horta sheekha inuu taariikhda googoosto dulduleelo ka sameeyo waa ka xumahay sheekh shariif inuu al-shabaab la dagaalamay 6 August 2011 in muqdisho kombliidi shabaab laga saaray oo ay gobolada iyo degmooyinka banaanka looga daba tegey taariikhdaas meeshuu ku maqnaa isagaa la weydiinayaa lasakiir ma ah mogtaa nin weyn waaye waxaa kusoo wareegtay muddo kooban 2011 6 August taariikhda akhri youtube gala research garee shabaab kombliid meesha waa laga saaray sheekh shariif weligiis shabaab ma naqan midooda maxkamadaha oo qabaailka muqdisho degan beel ahaan u dhisteen ayay hogaan ka dhigteen markay hogaan ka dhigteen maxkamadihii dhulkaas waa nabadeeyeen way ka saareen hogaamiyi kooxeedada iyo dadkii meesha joogay kadib dowladdii joogtay bay dhawacmustafa wuxuu ku eedeeyey in dadka uu la joogay oo diyaarad ka raacay oo kenya ku tagay firi dadka soomaaliye taariikh cabdiraxmaan isagoo raalliya dadka soomaaliye taariikh ay ogyihiin aa jirto sheekh shariif wuxuu ahaa ninkii dadka soomaaliya intuu ugu dhawaaqay waa dagaalamaynaa jihaadaan gelaynaa intuu dhahay ilmo badanoo iskooleeya qaar dugsiyar dhiganaya qaar jaamacada isku diyaarinaya intee baxeen furintii dagaalka tegey ku baaba-ay ilaa hadda qaar inay dhinteen inay nool yihiin waalidkood ay la yihiin waxaa kadibna ugu wardambeysay sheekh shariif oo safaaradda nairobi galay maraykanka kadib asoo madaxweynaha noo imaaday haye cabdiraxmaan taariikh dhan udhexeysay oo ka boodowhayaa horta kow haddii meeshaan dagaal la galo oo waddan dibadda kasoo duulo waddankaaga uu kusoo duulo arday iyo oday iyo wiil iyo gabar in la dagaalamo muslim iyo gaal way isku raacsan yihiin etoobiyane haddaan waddankaas lagula dagaalamayn oo laga saari lahayn maanta waddan ou sheego iyo madaxweyne iyo dowladda difaac ninkaan ma heli lahayn dhiiggii iyo xoolihii dadkaa lagu difaacay etoobiyaan muqdisho yimida looga bixiyey baryo loogama saarin iyagoo waxay awoodi waayeen afgooy ilaa baydhabay one week ku jireen etoobiyaanka si ay u baxani waayeen arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa ummadda soomaaliyeed oo aan kala sooc lahayn hogaankeedii oo sheekh shariif ahay xilligaas waa ku mahadsan yahay
وانا تنمانتا ان كنا سنين امريكان دون ان ودكين انتان تغلقان شريف لكن حكيمتنا شواب قد حجران وقوقا ضدك سوما المركز اشيقو اهيد فيري شيخ شريف نينك هقانكا هذا ما اللي يضغف على سؤال تيفي ويدي شيخ شريف مركو هذا او ارنتا او كسمهاي كان الله يهرم حقوق هذا ويدي غفك مسؤولكا كما حل ما لك استسكما حل وانه مناسبه اي سم كانت انه حل وان يجت وحو حلين كرو اي وحو وس حلين كرو اي وحو وس الا فيري وحا لغا با خيل خيل دمه دو شباب ماشا كو جري له لهي انه سن وخبا قادي كار لين لكن وحو وباناي ان ددك ماشا نعدو انه كو دخجران او كدادعي او محكمتي لا سو دخغل اي ددك انه كو دخعي وباهي ميكروفون انت قاتم شيغايو هوس انه او شقين انت سنه هبو او تاريخ اسمعنا تاريخ اسو جوجا واي cid oo ka arar ma jirtee markii Ismaaciil la tago oo maxkamadda ay laga saaray caasimadda gobolada ay tageen waa isqeybeen in qaybna gudaha ka dagaalamaan qaybna ay banaanka u baxaan qaybta banaanka u baxday oo hoggaanka ahayd oo isbeesigaa duu xurinta soo dhistay yaa raay adrhoon nimba meel ku baxay walaal markii dambe ogaad asmaral isku tagay sidii diyaarad lagu qaadan laakiin Mustafa Sheikh waxa xaqiiqo waxa galay facto waa been aniga taariikhdaas ana aakhiri la wadiiska jawaabayo sheekh jaraa'idada caalamka qor Washington Post ay kamid tahay daarabta website meesha lagu qoray waqtiga lagu qoray soo dhigay fiiri gudaha Kenya asoo ku dhunsan meesha asiga laga qabtay ma aheyn asiga diyaarad ugu balansanayd meesha ma jirin oo joom keyd kadib sameeyeen waxa ma jirto wax reference ma laan walaalkay hadda fiiri hadda reference ma laan fiiri wuxuu xarma ina isla faana Cabdiraxmaan waqti badan oo hadlaya soo raaliga hadaan hadalkiis waxa ku jira sheekh Sharif hadalkeen hada u noqon because doodan sheekh Sharif leeyo inuu qaato doodan sheekh Sharif uu ka weynta doodan wuxuu ku saabsan imanka ragaan la joojiyo madaxdan la joojiyo ma la joojiyay mise waxa looga digay qatar hadalka walaalka Cabdiraxmaan waxa ku jirtay oo hadaayay tilmaamay wuxuu dhahay raadaar lagu dajiyo Soomaaliya raadaar meel ay ku leedahay ani ma aqaan sidii sheega raadaar Soomaaliya fiiri cid gaara oo qaabilsan hawada wixii qatara xilliga diyaaradda ay duuli karto hawadeena cid ama maamusha dadka maamulo in looga dambeeyo Sheikh Sharif cilmiga hawada Muusan Baran mana oga Hassan Sheekana aqoontaas gaarsiin sareen haddana madaxmaan informationka sensitive ah ma oga hadda waa inay la xiriiraan cid qusayso garoonki loo diidana inay ka degaan ayagoo lacagna $200,000 oo gargaar u wado garoonki markay tageen garoonkada siiga kacayso hadal Sheikh Sharif uu sheegay waxa kamida in garoonka xataa lagu gabagabeysa karo ama lagu booreysa karo haddii xilligaas ay neesh biyo ka dhaweyn meesha qoyanad oo lagu booreysanayo Mustafa Aritas ka waran taas maxaa dhimaada fiir qofka dufoola raba haday halkii uu ku shaqo ma ku qalin karo Soomaali iyo hal saac ma ku qalin karo kuwada oo kuwada ma hal saac ma wadhiin baa inta kale hada Maxamed Cabdi Warad hadal is dhigaysanaysa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeel habeen kan rubin hadal is dhigaysanaysa wuxuu ku dhahay qayb kamida dhanka bidix Mustafa Garoon dhanka bidix dhanka bidix fiir waa in lagu deyn karaa hadalkayga dhanka bidix waa lagu deyn karaa fiir walaal dhinac kamida airport inta la soo duubo ama diyaarad yar ku deyn karto yaa la dhihin waa lagu doon karaa xamar meel airport aanan muujin lagu doon karaa okay waxa soo bakaaray diyaaradu doon kartaa bakaaray diyaaradu doon kartaa waxa fawdo in la dhiga maahan hal arna isla fahmno hadii meeshan qatar ka jirtay qatar safarkaan la rabo in la baajiyo ma dawladda Soomaalahan general sharciye ay soo marto oo nimanka arintaas lagu sheegay ma jirayaa maxamed cabdi waarad oo xasan sheekh maxamuud maxayna hor inta wuxuu oo u leeyahay masafri kartiin masaf diyaaradu aan ma yirtaan soo weynta ma yeeri wixii ina fahamnaa hal su'aash tan iga jawaabta yaraa soo degtay ma diyaar iska dhaaf Cabdiraxmaan hada ku jannal jannal sharci ma jiro jannal sharci wala ma soo jiro een ninkaas maamul goboleedo madax ka yahay ninkaan madaxweynaha wadanka Soomaaliya xiriir weyn lahaan karaan toos ma wici karaan ee dawladda ma waxa maxamed xukumaa Cabdiraxmaan laakiin meesha laga deganay ee baladweyne wax waxa maamul goboleedo waxaan ka hadlay amni dawladda waa raso madaxweyne kama hayn shaqo airport Muqdisho waa raso xukumaa meesha laga dul laayo meesha uu ka sheegayo in biyo ku jiraan waa meesha madaxweynaha uu ka yahay waa inay dawladda dhex u sheegto nimanka madaxweynaha hore Muqdisho ay degayeen maxamed war hali Cabdiraxmaan su'aal aan weydiinaa ma saxay kula tahay maanta adoo qof Soomaaliyeeda xaq iska dhiga Sheikh Sharif aan taageersanay dawladda aan taageersan xaq iska dhig Soomaalima oo hadalna ilaa dalka anaga iska leh Sheikh Sharif aan naga xigin farmaajo naga xigin cid gaar naga xig dalka anaga iska leh dad Soomaaliyeedana ilmahan iyo faracan iyo sinjigan inta aan noolahay dalka anaga iska leh cid naga dambeysada maanta ma kula saxsan tahay Sheikh Sharif intuu airport soo istaa intuu makrofon soo istaa camera oo public ku dhaho thumma wallahi thumma wallahi thumma wallahi waan dagaalameena kuwii horesan u saarna inuu dhaho ma kula saxsan maanta dagaal ku dhawaaq ma kula saxsan tahay
قفنا الشرعية قعنتيز كوما كينيكال حتى هذي اللي قلدين وحيدا you cannot bring the law by your hand قفنا الشرعية قعنتيز كوما كينيكال شرعي وحولي نظام الومرو هاي أذا قابل سنبا يجرو وحاجر محكمة ذا يجرو إن تط أي شقدو ذاتها الشيخ شريف وحيد هاي إنو نظام شرعية مرو ما ها إنو أسقى أود استعمال وحي رب قداش ساكا ها كرجي عدو أهيل نيسي عدو دقالهم ساري ما أقان مو مرينا قبيل ودقالهم حتى إنو هيل دونه حقيقة وين من هيلا يوم ما بيجرب مصطفى مصطفى ما انتقل لكن مصطفى لكن نظام شرعي إنه مرأة مصطفى هذا ما استدعوا صلوا وما ذكروا إن كسمائنا لقى عليه قرون كل لودي ذو شر البلدين اللي لقى عليه محمد عبد وار مدحوينها دولة قبل كل شيء بنقول له قرون كوقوية اللي قمت ذكروا قرون كان بسط يصير كذا أكيد يصير كعده ما في محمد ما شاء الله واحد يصير واحد يصير قرون قرون كواقل ليه ما قال هذا ما تقول كده ما واقف جود بينه ماسك خلوف ولي ما له معنى مصمائنا سوى واقف جود بينه شيخ شريف شرعي حمر صبرنا درس شرعي شريف دريق شرعي هم رسوم الدين أرنتك إسماعيل لو قعلوا دريق شرعي أمري أو محكمة دعوت جي وحقوق صارنا غذي عد بقى دبل سحر لنا مجلت والله أقول هذا لكن هو دوف نو محكمة محكمة جي وصو أقول هذا إنه نو مايا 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 مركي يجو بقين دعوت ومش جي أي سفر كهرو لجن لكن دعوت محكمة دوقة إلا هذا فيدباك مالهن مركت أسمع نيجي هذا فيدباك الحالة هذا فيدباك الحالة هذه ويفضل هذا إن مالك استل دعوته ماش أنا شرعي ما بكش قيا إنه شرع كشقيه ما كشقيه ولا اللي جيسه حيوان كشقيه حيوان كشقيه محكمته سلام محكمته جرتها محكمته قبل البلاد مش الدولة دك حتى كويس عدينه يعني كنا ماي محكمة أنا وح أمسينا الدولة ده إنها تا الدولة وجوه الرئيسي صامرتا دلك دولة كستك هذا صامرتا شرعية هرجلسه إلا حد واحد بدر هاد النادان مر وروح بدر هاد النادان نظام كست واحد بدر سببته إنه كوشجع عبد الرحمن عبد شكور عبد الرحمن عبد شكور عبد الرحمن عبد شكور مركل وجود دولة جورجيسي خلط الصح خلط ودعاء قف كصلاة ده عندك النار وقال هذا شكلك كذا كتير تعلب الذين هم عن سلاتهم ساهون هكذا بس ساهون تأجر يسوع عبد الرحمن عبد شكور محكمة ذو مري محكمة ذا سودي سي محكمة ذو نظام مري محكمة ذا حكم سي إنه سندبيلة هين الله فصحي إلا هذا محكمة ذا جبته ترى ودا كا ودا دون سنة أول نباتيس يدك اللي يقول ذي أول أنا ما يتحس أرين كلوه أرين كلوه تاع أول شيء محكمة ذا لجينا إيوه إنه ورقة السوق وروكين له عبد الرحمن شيخ شريف وحو كو هنجبي انو دغالما شيخ شريف وحو كو هنجبي ان سيده كو هور لو صار لو صار شيخ شريف ما انت خلد مكو جرا او ذنبي ما كغلي ددك اي دلك مصطفى وحو شيخ دولت شرعي كيسك عبد الرحمن عبد شكور لو ويرر كدب انو دعوده شيخ شريف محو محكمه تغواي ومحكمه تغوا كو شيخ ارينت كسباي كو تغي وخبا لغا ما قبان حدا تن اوليهي هورت شيخ شريف دغال معلانين وحال ربع وقت أن اللغد في اللغد نفتي إن قرأت ما أرتك ما أرتك هيك متى وحير يسوع والله يسوم والله والله يسوم والله وصارنا وصارنا هذه منه معني صومالي بس عاون نبرادي وصارنا ما حكيت نبي هرتينا شدينا جعل ما وشدينا عاون نبر إنت أنا شديم عاون نبرادي حدان نبك جر الجوجن وده نبك جر محوي نبك جر محوي هاي حدان دس ما كسر سوق ما يا حدان
sharciiga hadii dawladda ay fulin weeyso xal aragti ka duwan hadduu arko siduu asaga rabay aragti maaha aragti maaha aragti waa aragti maaha hadday dawladda dhaahdo inaan aniga dhoofo sixiro u dhoofo maar maar hadda hadii biri la dhaho haddana ma dhoofaysid garoonka diyaaradaha aadan cadde ma ka dhoofaysid la dhaho wuu dhaartay sheekh shariif muxuu samayn doonaa cabdiraxmaan ninka dhaarta la weydiinaya waa mahadsan tahay waxaan jeclahay markaan inaan idinku soo dhaweeyo kilib ku saabsan dadweynaha qaar ka mid a dadweynaha magaalada muqdisho oo maanta aragtidooda wax ka weydiinay waxaana ka horeyn doono dhaarti sheekh shariif daawasho wanaagsan wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi hadday san joojin waa bixinay saacado kadib markii uu ka soo laabtay safarkiisii beledweyne ee muranka badan dhaliyey sheekh shariif sheekh axmed waxa uu la hadlay qaar ka mid a taageerayaasha madasha xisbiyada qaran waxaana madasha shirka jira aad ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah sheekh shariif sheekh axmed oo si adag uga hadlay waxyaabihii ay kala kulmeen safarkoodii beledweyne isaga iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa digniin u diray dowladda waxaana uu tusaale usoo qaatay marxaladihii adkaa ee dalka uu soo maray magaaladan moryaan ahay isu jirta soo ma waa lala dagaalama waa la baxshay musaa beente etoobiyaana soo galay maxaa lagu sameeyey waa la bixiyey shabaabaa qabsaday maka xoog badan yihiin dadkan wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi hadday san joojin waa bixinaynaa oo qofkaan sharci rabin maxuu nagula feeri bali dhegaysta qofka aan sharci rabin maxuu nagula joogaa muxuu nagu xukumaa moryaanimo moryaanimo ma ogolin waa diidna moryaanimo annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa annagaa ugu horeynaa nagula xukuma laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbaleen mana la aqbali karo dowladda oo dhibsatay hadalkaasi ayaa jawaab ka bixisay waxaana madaxweynihii hore ee dalka ay ugu yeertay inuu sharciga ilaaliyo dowladda federaalka ee soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya hadalkaas oo filanwaag ku noqday guud ahaan ummadda soomaaliyeed kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane shariif sheekh axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magiciisa iyo sharafkiisa kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore dowladda soomaaliyeed madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horusocodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada badqabka iyo amniga guud ee dalka soomaaliya hadalheynta ugu badan ee dadka ku dhaqan muqdisho ayaa ah khilaafka sii xoogaystay ee iminka u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hoggaanka dowladda federaalka somali cable t v ayaa la hadlay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada muqdisho waxaana ay dowladda ku dhaliileen siday ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud waxaan ka hadlaa arrinta taagan madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya mudane sheekh shariif sheekh axmed waxaa uu xushnimaha in oo laga celiyo elborka asoo duulaayo waddanka madax badana soo martay waxaa la hadlaya gaar ahaan madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo marka hore waxaa keena shariif sheekh axmed oo shariif sheekh axmed hadda dalka baray haddana inuu ula dhaqmo qaabu xushnimaha aad aa waxuna anaga haddaanaan shacabka soomaaliyeed wax aad u fool xumo badan waay madaxda in laga celiyo eleboorka shacabka soomaaliyeed haddii aan nahay waxaan leenahay madaxweyne farmaajo oo dowladda ugu hoggaamiyo in aysan waddanka dib u codinin oo waddanka ay horo u wadaan oo maxaanku yidhaahday waxyaabihii ay ballan qaadeen ay ku mashquulaan sidii ay waddanka iyo dadka ay ugu fuli lahaayeen aysan ku mashquulin kanaa siyaasiya kanaa keera kanaa mucaarada marka waxaa ugu baaqaynaa inay ogolaato siyaasadda in la jaalanjigareeyo oo dowladda laga soo horjeedi karo qofna uu taageersanaan karo oo waxyaabaha adduunku ay maxaanku yidhaha horumarku ku gaaray inay ka mid tahay laakiin dowladda hadday uqdad ka muujiso qofkii ka soo horjeedo dhibaato ayaa dib loogu laabanaya ayagoo gargaar wada oo dadkooda booqanaya oo dadkooda u tagaya oo dadkii raba inay la qaybsadaan dhibaatada jiray in dowladdu eleboorka xirato waa madnuuc soomaaligana waxaa dil anaa idhi aan loo noqonayn yeeskaa wuxuu qabsa waa anaa idhi horta mmaa fumarkayso dowladdu marka digteteer inay iska dhigto maalin kasta digteer digteer isdhig maalintii maxaa saa bara dalka uu qabsa oo kale inay ku dhaqanta maaha
أقول ده نمالي سفيلة تيجا مال تبرت يا نمالي حالا قبل دولتو إلى كده قنتو سوق سوق على قرطي أنا لا سيو سوق هاي سلوقه لشوا ماشي عدي تسوق اللي وياه قبل لقوه لشوا ماي ماشي أنا بعد هذا يجا وافق سمع حوية حرية ده سوسعتك يديكان حكى الله يا قدرتك كل ما تناد دستورك دولة فدرالية سومالية وحوله هي في قلبي سكوات قفك استوي وهذا أنت عشان كيو جذبنا عرفت إذا تدوينها قار كمدة مجال هذا مقدسه عبد الرحمن أوصل لابط واركيسي وزير مرايا حالا مركز شخصي فضل كذي بسير جرعي وقرتي جواب دولة كسوة بحري سيقول مقتي وحب مشيجن وحد معنا لا وما دل الله شيءه ده عددي سيدي هذا مو أدرس قرينين وح موسن شيجن وح أيه والجسمي وح كعمران مشيجن وحابد نعمل بابو محا عبد الدوار ومدعينها وهرشة بالأياب وحسكت داية لكن إستقو أفر كلمة لاص وقريش هذا موقته وكعكعنا حتى مركو آخرنا وماشك الشاقد وحتى ما هذا الأسيق كسور بحي إنه سنة هم إسكن موقته إذا مركو حاس ليه هاي هدواني وزير ودولة دي وادع سنة عارين تان هاد عارين وحبا أو كمان كرماء وعارين مالك لك سعته عارين مالك لك سعته هاي وادقال هاد إستقو عن ستة وسوق قوسين إستقو مركا كيستلو سو ديبو اخري مانك الله يحكر ساري امن سنه وا ما سنت عبد الرحمن حسن جمعالي وحان جعله هي ميد كميد داودياشا تي في كا سومالي كيبل لك تليفونات انا جاني سيو هلو السلام عليكم هلو وحان حسن اسرع فضلا كاسك على دي تي في انا قد داونيسيد برامج كدوده سومالي كيبل ايا غودها او سو غشاي اديكو كوبلاباي مقعدي هلكا جوجتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحليل هذا عبد الرساق لندن أيان جوغا عبد الرساق كسر وبرامج عرقت هذا فضلا وكله هرتني هو وحيد عب وادعين هرتني كان فنانة دمدو فيالة تيجوا كفوق يهي أو يعني قبيل أما قف أي دفاع أي قلم الدفاع عبد الرحمن حزم على وجهه عبد الرحمن هاي madaxweynaha waa dhageysanayna horta awaare wuxuu yiri 200 oo mitir waaye 600 ayaa biyo ku jiraan oo gadaal 1400 oo mitir ayaa soo horeeya madaxweynaha qabil salaamayshaas waa madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya inay xasaasiyad wax walba ay ka dhigaan horta waa qalad waa mamnuuc oo wadankii wax ku jira dib in ay macnaha ayaga dib abuuraan amaba ay dadka tusaan horta waa xaraam qadcan ah number 2 ninka wuxuu yiri raadaar ayaa lagu dajiyo yiri raadaarka waxba lagu arkaayo wax lagu dajiyo cilmigaad anaga ah tan kale oo soo raaco raadaar Cabdirsaaq hadii barnaamijka la socotay raadaarka ama raadiyaha waa laga dansado dhah waa lagu dajiyo ma dhihin هذا هذا وتأسوها وعي رادار على قد الجيل رادار وحول قب الجيل ما الجيل مش شغلنا نيجي وعلى قد دنسنا معنا حيرير كعلى قد دنسنا كنا هاي وح الشيخ شريف وحرمد ويله ومدحوينه هرأها إن ويرا جوفيري يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم أثقوا أمركم أولو الأمر كأهوى الأدعاء إنه أيجي أو هذا الكي لما تجوب بالحديد رادار حتى إن كيس oo dibkaas jira in uu Obama hadii la yiraahdo maanta joog waa joogaya marka in uu labadooda sensitive waaye Soomaaliya waxa waa calankii wataan qalab iyo saxba in ay u dul qaataan ayaa la rabaa ma ogeyn laakiin asaga in uu cilaabiyo dagaal iyo uu yiraahdo kulaysaas horta xaraan qadcan ah ayaa ku ajiray Cabdirsaaq waa mahadsantahay inaad waqtigaadana la wadaagtid ee daawadayaasha kale ugu doona haye Mustafa محمد طوال كادو نجستين نسوع عبد داودين نسوع المتي عبد الرساق هرت واحد مدرس من أسئلة فهمنه شيخ شريف حرمد احترام نقول له هاي وانين ذلك ما ضحك إنه قوي شرفه وهنا لكن مركو قلدين هاي رسولك عبد ولالك هي اللي وحقوق في لين مركو قلدين أنا قبضته مركو حسين أنا قرب استعد شيخ شريف ما أنت وقلد مني دواقة انكسو يري ثم والله دقال لما هل هاي سأنا قلتي صفر كيكورني ستوب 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 وده لا بد مر بهن جبادي هاي inu dagaal ku hanjabo colaad ku hanjabo oo dhaw hadii joojin waayaan wa iska celinina wa ka saarina ku koor kama xugbadna wa dagaal cad way oo ku hanjaba marka taasna dadkan iyo dalkan dagaal uu ka soo daalay Cabdiraxmaan la wuxuu sheegay in xaraaq arintan ka soo daalay xaraaq soo ka keenay fiiri ma aha inuu si emotional u hadlo ma aha wa maskaxdi dalbana loo dhiibay marka dadku waxay is weydinayaan ninkaas uu nagu hoggaamiyay ninkaas afar sano naga dhumiyay dadka isla yihiin
إلا ولي بعض ما أنتوا حمد حكي حزبية ذي لأنه أسكون هذا عمل حزبية ذي نكلا بيحد أنا أنا واحد أمسنا ما أنتوا بيحكي كذا بحزبية ذي والشيخ شريف هو جامية ويا ومدح ويا ما أنتوا بيحكي كذا بإنك كلا بحال أنا أقول جيدنا سوتها نقول شيء الشيخ شريف هذا الكيس وحكم إذا ها ولا مركو دارته جيدنا ضد كسو ماليات عبشود وإني نسوق جارسيا مدحش أو حيقول لسنتا إن ضد كسو مال قبطان أرنتوا حين قلنا ملاريو قف ملاريو هسه هذا دعوة أسوأ كنا عودة كور داوم سويلة إلا إن ملاريا ده كناع على قاعدة شيخ شريف أصار رب ضل كنوا بربوريو دول ما تيجي ربع إلا ضد كتير ما كان سؤال يعني يسوع دعوة وقصوا الله أنا دعوة كلا يعني ربع إن عن وقت السيو هلا والسلام عليكم وعليك السلام ورحمة الله ولا ما جاء عليه وحلي هذا محمود إبراهيم محمد هو اللباح وحلي كسوة عيا مقالة أهوس وضك الدنمارك أديبو قصوا عن الدنمارك وأكون مع سنتاي جودك البرنامج كوا عيلة فليو عبد الرحمن حسن جمعالي أو جامعة وستي منيسر كدياريو International Relations and Security مصطفى يوسف علي أو أصلا جامعة برونيل مقالة لندن كدياريو International Law هاولر مركا نمكا متعلمين تهدلوا دي العكاف فديو يا أديك أبو أين السلام يا أبو حسن تهي وحا أنت رائم عن كلاك يبقاتو برنامجك هي عرقت كد عضي رياكشن كأوسميش الشريف من صومري أستان كرم حقيقة كمها بومين أرنت أيضاً أدام هاي شعب الصومالي هناك برنامج سوسمي لكن حان أتصنع إنه أول جالس كبر فيه كبر ريت وها لجالس الله دهرت من ذكره أرنت في الأفيشن أي قابسا في وسائل الدولة فيها وهذا سر أرنت سائل غبي إن الله قدم له وارا نكلي رادو أو شو بالله ده يهيران شو بالله ما أحد كا برنامج كاس إسرائيل وها أسوق بديني وسيب الأفيشن وعنا بوه الله ما عقل يسوي وسيب الأفيشن بأسوق بديني أرنت الوش يعني أرنت أسوق على الربيع اللي هي عليها قصيو وش شرط وعنا خذ بعد ما وياي ملحوني قرن قصوا مري وعسان قرمة أرنت أسد وقوه الله واقعين وضجال وخبشو صد سنوتي أمارتي قصو الرجال اللي ندمنا وعلينا صح معها أنت سامارتي كلاقي غلنا لها وأنا ماشي وما سنت هاي أديه قصو عن ذلك دلمك إن وقتي قد قاري قال لو ذكر عبد الرحمن حسن علي لا بد أود أي قدك صوب قري لا بد أبو حيل ليلى يعني مدحوين الشيخ شريف الشيخ أحمد مدحويني هو رئيس دولدة كوميل جارك ده سوماليا مثل يقول ليلى يعني معها إن عبستو أم بو محكمة وتجا أم بو حكلو سمي لارتها يوابحني نواي عاودنا نقول نقدر نوحي هرو مع المسمهيس هي السجى سيد مكتهاي وح مركي بروبلم دعاء مركي جواب تقفك بروبلم كتبناي أو بحي إن لقونا هذا وحكم مهم سن وروح عن محاكم الإسودية هدي وضن كأن شرعي كجرين والدولة دي إذا شرعي إلى لين أو إذا شرعي احترامين قف كي شرعي دراس كل بتوعي رياكشن كي يمي ذي أنا عاودهم فلقينا سحمة أو دارته ودارته محو دارته ما داري جري ما لوي غيني ده بعد لوي غانا ما هذي تاسمركم حيلت هاي أنا أولاد مهربو ما نتاجر أيو قف وحقرته أما قف يعني عقل ير لنا سومالي ما تني دبات أنقني وأجي هاي لكن دباتها عبد الرحمن حرب دباتها ما لو جب حياة إن دولة إذا شرعي كحد جبته موادن كحوودي سئ كحد جبته موعي كيني سئ ودن كون نبض هذا خير عبد الرحمن كم مدحوين الشيخ شريف هذا كلية أسوأ مدحوينة هن ودن كم جوجين وحوج جوج حاس الشيخ ومدحوينة سياسة حالنا الشيخ شريف يكلدوهين ولي الله بذا مرسيد وهنجب مو هنجب أنا بكرة ما يسوى بتر ويسك عده بكسبار جرو حناق الشيخ شريف وأجنة إسكو حناقين أسيع حاس الشيخ سياسة حال لكن مصطفى مدحين أنت حاس انت حسن وجوبي كرون دياري لو مدي انا احترام كوها ما يتصل ما يقوش يعني معناه هو حيتهاي ان قبيله نقنسا بيكوز قبيلك حسن شيخ مقدشي وبدين قبيلك شيخ شريف مقدشي وبدين لبد واسق قبيله وحنا هنا حقيقه شيخنا في عن موته وحو هن جمان وحو فرماجه قبيلك اسمه جوغان مقدشو ساس دولدنكم ما شقينيسو ولين نمك وحي كو جيران ريادي 1991 كي كو جيران الا 2000 ريادي كو جيران تينا ولا سو بخاي مانتا ددك قبيلك ايغا اي كدشان دولنمده كجعل ايغا قبيل كي يا رب دول نمو بقص المهود مو ربع إما ربع بين بين لو قديلو مرة ربع عيول كودينا كل إنتان مرة ربع قبيل إنه وقدر إنتان قف سوماليات أو قبيل ربع ملاهن دول نمو أنا كوفلان شيخ شريف دول نمو كوفلان حاس شيخ دول نمو كوفلان أنا دول نمو كوفلان لبدين دول نمو إذا كوفلان شاكر أنا إنتان مهاد إسكالينه وردل كي أبد باتسنه وحن رياضة نمو كي أولاد مصطفى وحش كويه من حين شيخ شريف من حين حسن جو إماجري صار أم أبو تاجر المحاكي نادي أبو تاجر أرد ماشي عد قبيل اللي موضة أما قبيلات كوش غيني سما جرتو حزب قال إيه مدشان أو شيخ شريف وقام يسوى مالي قبيلة كوش جرين مالي أي سوى عركتكيين أرنتان
Soomaaliland hadda qabiil qabiil uma qaybsana ee xisbii iyo aragtiisaasi ay kala duwan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu madaxweyne ahay cid xoriyad dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif iyo madaxweyne ama cid kale u diida ma jirin. Soo rabuu imaanayay, wuxuu rabuu sheegayay, madaxweyne Xasan uu dhaliilayay, shirar jira uu qabanayay, hadallo adag oo mataqaanaa kula hadlayay. Madaxweyne Xasan arrintaas uguma jawaabin wax xumaana, xumaana kama qaadin. Dadkaan adkaysiga lahayn oo aan tabarta lahayn oon ra'yiga kasoo horjeeda aan aqbali karin oon xamili karin waa kuwa guryaha dadka intay u galan ku dilaya oo habeenadii weeraraya oon sharci u cuskanaynin oo qofkii aniga aragti duwan waa dilayaa ama waa xirayaa ama erbalka u istaagaya. Taas waa waxa hadda ka horra Soomaaliya ay eedda 91 xiis uma qabno, dagaalskii xiis uma qabno, dhibaato iyo colaad nagu filan waa ku jirnaa, waana soo martay xilliga laga bixi lahaa la joogaa oo sharciga sareyntiisa ay hogaamin lahayd ummadda. Sharciga sareyntiisa waxaa laga weysan yahay dowladda hadda joogto. Hadday sharci ogaansatana cidda dowladda ka hortimaada annagaa la dirireyna. Cabdiraxmaan, dowladda ma qaab sharciya loo wajahaa mise dagaal iyo colaada lagu wajahaa kugu soo celiyay? Qaab sharciya loo wajahaa. Dowladda in lala xisaabtamo waa sax, waa isku raacsanahay. Dowladda in la mucaarada waa wax saxa. Laakiin dowladda ma colaadaan kaga hortagnaa, ma hanjabaad, waa sida Al-Shabaab ula dagaalama ula dagaalamaa. Sheekh Shariif si nabad uu bixi jiray, meesha uu aada jiray uu soo laaba jiray ku dhahay. Weli saan aan ku bilaabay sharci jiraa duqba jiray, madaxweyne Xasan uu dhalili jiray, waa waxa taa duubanta way taala. Maay fiiri heerkan ma gaarsaneen. Fiiri wax inaan ka dhigno ma ahan mugta xaalad colaadeed. Weli xaalad colaadeed tan waxaan ka hadlayna ma ahan. Maalin walba wuxuu dhihi jiray Sheekh Shariif ee dawladda ka soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba Facebookiisa ku soo qoraa, maalin kastoo shir jaraa'id qabtaa. Mucaarad si inta doonta marba wax dhaceen markii inaan dhahno ma ahan maxaa diin loo dilay inaan dooda ka dhigno ma ahan maxaa maalin loo weeraray inaan dowladda ku baabino ma ahan waxaan si gaar ah Soomaaliga ka dhismaa dhiga dhiga. Okay, su'aal baan ku yidhi Cabdiraxmaan, dhiga soo qof Soomaaliga ka dhigna xayna Soomaan 800 oo qof dad ka badan ah waxay ku dhinteen nambar 4 qarxi ka dhacay. Sheekh Shariif soo gurmana ma aragtay doorashada markay soo dhawaataa yiri Shabeel Al Gacal Cilnaamiya adan ku waydiiyey si ma wardiye ka tahay asagoo u gurmana ma arag tan buu aragnay ma aragtay taas boqolaal safar waa tan safar loo galay Soomaa tan muqdisho aragtay soo yimid oo lacag keenay ma jirtaa Cabdiraxmaan runta ka hadlay aniga ma og macnaha aniga ma wardiye asiga ka ay maalin kasta wax u bixin aniga aan wardiye aniga aad diin marka ana ma wardiye Sheekh Shariif wuxuu turi ma wardiye wa ma san tahay qadka taleefanka ayaan qaada doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay daawadayaasha, waxaan ka codsanayaa qadka markay soo gelayaan aaladda telefoonka iyo TV-ga sakana ay kala horeeyaan inay ka sakadaan. Waxaan ku sii dhawaanaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclaa su'aasha ugu dambeysa inaan siiyo Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Cabdiraxmaan, xaalka soo maraya waa ujeednaa. Markii mucaarad ka hadlaan waxaa hadlayo xisbiyo kaloo mucaarada oo mucaaradka ay ku eedeenayaan in la soo kiraysto, hayaa arrintaas maxaa laga dhaxli karaa? معروف واي دولتي مشاركه قاتان نيمان كمان تعال لاني كمان جواب السلام على الجله ولا تلي معكو عندك كرتا انه مشاركه ولا تلي لا تلي مع المشاركه مو شغيا لا تلي واي ما دام ولا تلي هي دولتي او شقيه فيري حد حتى غبرده دخه ددكي او غدي دولشاي كلو دري دولتي شقينا واي معناها ودنك واخا كجرى شعي ما بحبه وا واخ الله وحان دونا اسك سمينايا شقالي دولتي دال ادجنايا حدنا دتك جواب دتك نوع سوى حزبي لما ديكر وحاس حزبي وحل ردا حزبي أركت السياسي هذا له دولة دك مدح بنان أم حزب الحاكمة هذا حزب دولة أو كميت هلا حزب قدك حكومة هلا لا يعمل ياتين حزب حزب معارض إيه هذا الدولة أفينوه وحاس حزب لما ده هو يعني شغال الدولة ده دواي شغال مشاركة أسقاط عن لكن حزب أن هي دهن ما نم التلان أمضى وحبنا ولا كي عاوي حكومة علي شعبك سومالي لما يلي ما شعب سوماليات أسي أفينو ماها أنا أمي waxay rabaan iyo waxay rabaan iyaga laga sugaya shacabka uu sheegayna waa shacab waxay cunaan weysan shaqeysa weysan wadooyinka laga xirtay amaan heysan laba cashuur laga qaado shaamni cashuur ka qaadan dawladda cashuur ka qaado meel ay aadaan la dawlad aqbashay in dekedda Muqdisho iyo businessida lala cashuuro iyo shaqo isla cashuuraan sharci darrada weyn wadanka jirtay kamid tahay waana arrin dawladda ay og tahay cidda doontiin ganacsatada oo dii karteen labada cashuur dawladda in la qaado way og yihiin haliyada ka yihiin wax dooda kama qabaan Soomaali ka waladaan aniga ma ogin taas adiga ku kooban tahay aniga ma ogahay ummada Muqdisho joogtana ogihiin ganacsatadana way ogihiin dawladdan way ogtahay dawladda dad kamid ay ugu dhahan anaga u fasaxnay inay cashuurta qaadaan qaraxayda naga yareeyaan wuu joogaa ninkii ugu yiri madaxweynuhu joogaa marka wadan noocaas
ووضن هدي رونت الربو دتك حد هجانك وضن كه وابل إسقاط كيسلع دي دغدغة حرية دي دور الشير إيه قوالها أنت ومدلو هرو رجناي لكن هدي دي أنا شعري إيه دي ذن وحكيلان لي مصطفى هاي أن محمد ما سنت عبد الرحمن ما تسيه هاي أنا وحن توس الله اللي يقف كستوس ما لو ركوا عدد سوما لفيان وما هن أنا ضد سوما لذا كمدة هاي وحن أشيء قال ولك أسقاط الشيخ شريف وفيان ويا هاي أنا ما جرن كر أسقاط لكن وحن ما ضد سوما لذا أشيء قال دل كان النجا إسكالي قرب جوكا داتا قربها كل باتس دل جوكا داتا دل كيا كل باتس أنت قف كستو سومالي دوحان وقد جا إن دل كاجا لجاجا بربوريا وحام عنا لهين إن دل كاجا وكاب بربوريا قف شلاي دجال إن تو كجلي سد عرضي بدن أو جامعة لجان لا أبعد دل كا دل كان مستقبلك سوح كان قلنا إن تفرنت دجال كل جي شيخ شريف مال عدو قتجي ما أنت وحور ما إنه دجال كل واقو ده هو دجال لنا قف كستو سومالي دوحان لا هذا الكاس هنقل هذا الإندها كوفري شيخ شريفنا هذا الكاس وحلينا وإنه أمد الصومالي اللي جلنا كبحياة وحان قف كستو سومالي حق أولي إن شيخ شريف وكل حسابته وايو علاج قف والبعلاج كنا واقع دل كان وكجلي دمبي دت كان دمبي وكجلي حق الأمانة شيخ شريف إنه كنا واقع ودجال منا هذا ما سنت هاي مصطفى يوسف علي وشرعي عالم بيجا هم إنترناشنال لو كدياريو جامعة برنيل ويست لندن كتال يوليبا عبد الرحمن حسن جمعالي وحسن جامعة ويست مينستر كدياريو انترناشنال ريليشنز اند سيكيورتي وحنو مهد علينا يا سوسارا برنامجك فيصل معو شريف مدح فرسمدة تي في صومالي كيبل انيقو داعدا يا نسو عسيني تنوي كلا جدا بيسدا يو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.